daawad yaal ku soo dhawaada calan sida media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey Kenya oo dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo ka dhigatay laami ay iska marmartay islamarkaasina go-aan walba oo soo saaro dhegta dhiigga u dara ayaa iminka waxa ay sameeyeen mid lala yaabay kadib markii qaadka la joojiyey islamarkaasina magaalada Kismaayo ay si tartiib ah ugu soo geliyeen doonyo halkaasina magaalada Kismaayo si tartiib ah loogu qayliyey. Si kastaba ahaatee dowladda Kenya ama madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa amar kasta digniin kasta kaga soo aadan ama kasoo baxa dowladda jilcan ee madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxaa la leeyahay Farmaajo iyo howlwadeenadiisa oo ah Qayre iyo wasiirka arrimaha dibadda warqad kasta ay soo saaraan ma ahan mid ka naxisa ama ay ka cabaadaan dowladda Kenya maadaama ay dheg jalaq u siinin islamarkaasina qaadkii ugu badnaay abid ayaa dooma lagu keenay qaadkaasi oo macquul ay tahay inuu wato cudurka halista ah amaba ay dadka reer Jubbaland caadi ugu marqaamayaan. Si kastaba ahaatee dowladda amarkii ay riday ayay Kenya jebisay islamarkaasina madaxweyne Filla Soomaaliya ayuu ku hordayaa. Dowladda Kenya oo doonya qaad sida kusoo keentay ama kusoo daabushay magaalada Kismaayo maanta islamarkaasina aad loogu marqaamay. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay inay ku xadgudubtay amaro ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ay ku hakisay isku socodkii dadka iyo gaadiidka iskaga goosha Soomaaliya iyo wadamada dariska ah ee geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka si loo ilaaliyo badqabka bulshada ummadda Soomaaliyeed ayaa layidhi. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay maanta deegaanada Jubbaland ay kusoo daabushay doonyo sida qaadka kuwaasi oo kusoo xirtay degada magaalada Kismaayo si tartiib ah islamarkaasina bilaa dhib la-aan ah ee maamulka Jubbaland. Arrintaasi oo lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo ilaalinta badqabka bulshada Soomaaliyeed waa sida hadalka u dhigay xildhibaan garabka xidiga islamarkaasina soo hadlay kana codsaday madaxweyne Farmaajo inuu dhiig isku yeelo islamarkaasina oo dalka Kenya ummadda reer Kismaayo ka qabto. Xildhibaan Siciid oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa idaacadda magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Simba u sheegay ama wareysi siiyey in maanta suuqyada magaalada Kismaayo lagu iibinayo maandooriyaha qaadka oo dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii dalka keeni jirtay sababo la xiriira cabsi xooggan oo laga qabo caabuqa cudurkaasi islamarkaasi dilaacay ee Covid kadib markii kiisas la xiriira cudurkaasi laga helay waddankaasi Kenya islamarkaasina gebi ahaanba dowladda Soomaaliya amar saartay. Xildhibaanka oo ka tirsan garabka Cabdirashiid Xidig ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay Kenya ka qaado tallaabo jawaab ah xadgudubka ay ku sameysan xuduudaha dalka iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed ayuu yiri. Kenya ayaa islamarkaasina kol hore waraaqa oo daciifnimo ah loo diray islamarkaasina dheg jalaq u siinin howlahoodan iska wadata. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradaha ka imaanaya dalka dibaddiisa kadib markii dowladda Itoobiya iyo Kenya oo darisla ah Soomaaliya ay soo bandhigeen warbixin muujinaysa kiiska la xiriira caabuqa cudurkan islamarkaasina aad u dishay. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Filla Soomaaliya ayaana la ogeyn in ay waraaqad canaan rasmi ah ay diri doonaan. Si kastaba ahaatee afka oo keliya ama wasiirka arrimaha dibadda ayaa inta badan loo adeejiyaa islamarkaasina uu diro waraaqad aan la ogeyn meel ay ku socotay islamarkaasina aan ahayn mid canaan ah maadaama in badan ay sheegtay inay kusoo xadgudubtay. Si kastaba ahaatee xilligii markii uu hayay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee dalkaasi Kenya saaxiibo ayuu lahaa islamarkaasina hal maalin oo qura ayuu waxa uu joojiyey jaadkii dalka kaga imaan jiray Kenya islamarkaasina hal mar ayay gelgelatay Kenya gaar ahaan qaybta businesska ama ganacsiga ee maaliyadda bangiyada islamarkaasina horey ayay waxay ka aqbaleen heshiis oo haddii kor usoo bandhigay Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ku guuleystay inuu asigana dadka wajeer maraya arrintaasi kala hadlo. Si kastaba ha ahaatee markasta oo khilaaf dhaco madaxweyne Farmaajo waa loo yeeraa islamarkaasina waa uu aqbalaa sidii ayay meesha ka baxdaa. Kenya ama Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ogaaday madaxweyne Farmaajo inuu aad u dabacsan yahay islamarkaasina mar alla markuu kusoo xadgudbo hal warbixin telefoon loo soo diro la yidhaahdo madaxweyne arrinta sidaa ma ahan si kala u dhex sidaasi ayay arrinta ku degtaa. Si kastaba ha ahaatee Kenya waxaa macquul ah inay maalin kasta jaadka keeni doonto magaalada Kismaayo taas oo raalli ugu yahay madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe taasi oo ka taliyo gobolka Jubbaland islamarkaasina dowladda ay maara u la'dahay oo xoog iyo xeelad iyo hantiba uu ku beelay madaxweyne Farmaajo sidii uu xilka ugu tuuri lahaa Axmed Madobe taasina ay suuragal noqonaynin maadaama Axmed Madobe aad u hubeysan yahay islamarkaasina deegaanadiisa ay ciidamadiisa aad u haystaan. Si kastaba ha ahaatee lama oga baaqani kasoo yeeray reer Kismaayo gaar ahaan xildhibaanka garabka Cabdirashiid Xidig ayaana la ogeyn in arrintani ay sax tahay islamarkaasina ay dadka kale islamarka soo shaacinin taasi ayaana la ogeyn inay tallaabo ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee wararkii kasoo baxay dib ayaad ka daawan doontaan cadan sida media. Fadlan nala joog.
dhinaca kale kaamirooyinkii ku xirnaa maka almukarama oo mar kale miinooyin lagu burburiyey isla markaasina saaki lagu waabariistay in halkaasi miinooyin lagu qorxiyey faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo saaki aroortii laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya qaraxyada oo ahaa kuwa isxigxiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala egtay kaamirooyinka CCTV ee laamiga ama ammaanka ku xiran ee jidka maka almukarama ugu caansan isla markaasina halkaasi lagu tixay ilaa iyo shan qarax ayaa la sheegayaa in lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaashii lagu xidhay kaamirooyinkaasi kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada dabka iyo sayidka dadka muqdisho gaar ahaan kuwa degan hareeraha jidka ee dheer ee maka almukarama ayaa salaadii subax mar qura kusoo toosay dhawaqyo culus ee jugta qaraxyadaasi islamarkaasina kuwaas oo keliya lagu qarxiyo baalooyinka islamarkaasina meel kale aysan taabanin sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxyada kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay ridayeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska soomaaliya kuwaasi oo aan loogeyn cidda ay ku ridayeen maadaama qaraxyada halkaasi lagu diyaariyay islamarkaasina la qarxiyey qofina ay joogan halkaasi ayaa ayagana waxay rideen risaas aada u fara badan islamarkaasina xaafadaha dadka degan risaaska u geliyeen laamaha amniga ee dowladda federaalka soomaaliya ma weli wax war ah kama soo saaray ama khasaare nafeed oo ka dhashay miinooyinkaasi marka laga reebo waxyeelo soo gaartay kaamirooyinkii oo gebi ahaanba dhulka kusoo dhacay waa markii labaad oo qaraxyo lagu burburinayo kaamirooyinka ay dowladda ku rakibtay wadada maka almukarama ee magaalada muqdisho taas oo ay udan leedahay inay ammaanka maka almukarama ku sugta ama dhaqdhaqaaqa halkaasi lagala socdo kaamirooyinkani oo ah kuwa qarsoon ee loo yaqaano CCTV ayaa laamaha amniga waxa ay ugu tala galeen inay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada isgoyska qaar ee caasimada si ay qayb ugu noqdaan howlaha sugidda amniga oo ay wadaan ciidamada booliiska soomaaliya maadaama ay leeyihiin waa kaamirooyinka qarsoon maxaa keenay in iminka loo jeedo ama baallooyin ayaaba la saaro markaasa waxaa layidhi CCTV qarsoon ayaa leh ayaa meesha lagu dhejiyey haddiiba la leeyahay yacni dad badan ayaa waxay dhahayaan CCTV waxaa loogu talagalay in qofka wadadaas uu maraya uusan arkin laakiin dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay samaysa maka almukarama baalo weyn oo nadiif ah oo loo jeedo ayay ku dhejisay islamarkaasina kaamiradii ayay kusii xirtay kadibna ayaa la leeyahay CCTV qarsoon ayaa lagu dhejiyey wada maka almukarama sidaas ayaana ugu suurogashay ururka al-shabaab inay qaraxyadaasi ku qarxiyaan islamarkaasina si nadiif ah ay wadadaasi kusoo burburiyaan gebi ahaantoodaba si kastaba ahaatee wixii warar kusoo kordhiba ayaa ka daawan doontaa dhinaca kale qaramada midoobey oo guddi u xil saartay baaritaanka weerarkii xalay lagu qaaday xarunta xalane islamarkaasina hobiyaal la lacay xafiiska howlgallada kaalmaynta qaramada midoobey soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano UN som ayaa warsax xaafadeed kasoo saaray weerarkii madaafiicda ahaa oo lagu qaaday xalay xarunta xalane ee magaalada muqdisho sidii aan warkayna kusoo tubinay UN som ayaa qoraalkeeda ku shaacisay in tiro hobiyaal ah la xalay lagu weeraray xarunta xalane oo ay xarumo u leeyihiin qaramada midoobey iyo amisom iyo midowda yurub isla markaasina gebi ahaanba beesha caalamka ay degan yihiin sidoo kale waxaa xaruntani degan hay-ado caalami ah iyo safaaradaha qaar ka mid ah wadamada caalamka ugu waaweyn yurub iyo amerika iyo wadamada austreeliya sidoo kale qoraalka kasoo baxay xafiiska howlgalka kaalmaynta qaramada midoobey ee soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhacdadaasi loo saaray guddi saraakiil ah oo qaabilsan dhanka amniga si ay baaritaano dheeraad ah ugu soo sameeyaan weerarkaasi xal lagu qaaday isla markaasina ilaa iminka la shaacin khasaarihi halkaasi ka dhashay UN som ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaaficdii ku hoobtay gudaha xarunta xalane balse waxa ay sheegayaan inay dib uka faahfaahin doonaan arrintaasi wixii xalana ku dhinta haddii ay 100 qof xataa ku dhintaan lama ogaan karo maadaama halkaasi warbaahinta ay ka cagantahay isla markaasina cid ka hadasha aysan jirin isla markaasina wuxuuda halkaas ku qarsadaan ururka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyaddani weerarkani iyagoo baahiyey in ilaa iyo shan madfac ay la heshay gudaha xarunta oo si weyn loo ilaaliyay isla markaasina ay sheegeen waan ku hubsanay oo gudaha ayaan u gelinay isla markaasina waa hubaal inay boqolaal khasaare jirta ayay bartooda kusoo sheegeen dhinaca kale dib u dhiska garoonka stadium muqdisho oo heer gabagaba ah maraya isla markaasina aada loo dhisay dib u dhiska xooggan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka cayaaraha ee magaalada muqdisho ama muqdisho stadium ayaa soo gaaray heer gabagaba ah isla markaasina dhallinyaro badan ku raaxaysan doonaan garoonka oo dhowr bilood ka hor markii dowladda federaalka soomaaliya lagu wareejiyey burbur xooggan leh oo ku muuqday ayaa hadda waxa uu dib u soo laabtay bilicdii lagu yaqiinay xilligii hore
rooga cagaaran ama cawska macmalka ah ayaa la dhigay bartamaha garoonka, taasoo ka dhigatay mid qurxintiisa ay soo jiidatay dad badan islamarkaasina indhaha u roonaaday. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiri, ayaa sheegtay in dhismaha garoonka 99% la dhammaystiray, 10% horeyna ay degdeg loo soo gabagabayn doono. Hadii Rabbi Khadir, ayay tidhi, 1 bisha Luulyo ee sanadka 2020 ku beegan tahay sanad guurada 60-aad ee kasoo wareegatay maalmaha xorriyadda, ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu xariga ka jaro garoonka iyo mashaariic kale oo dhismahooda uu ka socdo Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood. Si kastaba ha ahaatee, sawirada ka muuqda garoonkani ayaa la saaray cawska macmalka, islamarkaasina aad loo qurxiyey. Si kastaba ha ahaatee, lacag aad u fara badan ayaa lagu qaatay garoonka magaalada Muqdisho, islamarkaasina iminka lasoo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, qaybaha VIP-da ah ayaa la arkayaa qayba casri ah, islamarkaasina loo dhammaystiray wax waliba oo kuraas ah, islamarkaasina hoosii loo dhammaystiray. Halkaa naga daawanaysa Cali Sidameeyo, fadlan nala joog.